annaba inta inaab inta jecel iyo inta taageersan iyo inta iga soo horjeeda dhamaanti marka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa in ka baraya qofka samuraad kulleeyo oo macsiilahay ilaahay uu sahal waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo waxa halkan ina dhigay ee ina baabiyay Soomaaliye wa dulmigi oo la arko qofkii muslimka ahaa oo la dulminayo ama cirdigiisa iyo sharabtiisa iyo lagu xadgudbay la dulminayo u jeedid ayaa qofkasta uu ka aamusaya isagoo tixgelinaya ama qabiil ama shakhsi waxa shalay baraha barta bulshada ee Snapchat soo dhigay video markaan idin daaro qofka soo Soomaaliyeed oo damiirkiisa sunnool yahay oo ka damqan doono ma aqaano gabadhaasi cid ay tahay dadka dilayaana ma aqaano cid ay Soomaali ka yihiin kulligood waa Soomaali laakiin videoga marka aan idin shido waxaad arki doontaan sida uu dhacay qoys Soomaaliyeed oo maca hooyo ku jirto niman baa meesha ka hadlaya videoga waad dhageysan doontaan qof kamid wuxuu leeyahay hooyo hooyo yaani gabdhaha wax dilaya ee gabadha shirqoolaya hooyadood ayaa guriga joogta Soomaaliya hadalka u fiirsada ajeeladana si fiican u dhuuxa marka aan idin shido hooyadeed ayaa guriga joogta waalid baa guriga jooga waxaas ka dhacaya wallahi oo billahi oo tallahi bila aadnimada qof Soomaali oo damiir leh videogaas marka uu daawado qof Soomaaliyeed oo damiir leh in aan isxijin karin arintu waxay ka dhacday Nairobi waxay ka dhacday xaafadda Isli la yiraahdo horta marka ugu horeysa ummada Soomaaliyeed meel kasta joogaan khaas ahaan dadka reer Nairobi waxaan ka codsanayaa qofkii gabadhaas yaqaana victimka ee dhibaatada loo geystay inay ugu soo xiraan ama nambarkeeda ugu soo diraan inbox waxaan doonayaa inaan caawiyo aniga shakhsi ahaan oo aan jeebkayga ka caawiyo wixii kale hooyo ee Soomaaliyeed ee caawin karana marka u soo dhiga lambarkeeda meesha direct lambarkeeda ha ugu qoraan oo ha u diraan waxay ku caawin karaan sababtoo ah videogan markaan daaro waxaan idin hubaa dad badan oo Soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay oo hooyooyin iyo gabdhaba yihiin inay ka guban doonaan kana ilmayn doonaan wax kastoo dhex maray fiidooga markaan idin faahfaahiyo gabadha yar marka hore waxaa lagu soo dilay niman baa soo garaacay baa liyay sida cajeelada aad ka maqli doontaa ka bacdina reerku waxay ku soo xareysteen gurigoodii guriga waxaa jooga waali cajeelada aad maqli doontaan hooyo hooyo baxsa isku daaya waxaa jooga niman si waxaa loo dilayaa axmaqnimada bil aadmada islaamnimada iyo soomaalnimada dhaqanka ka baxsan gurigoodii bay ku soo xareysteen waalid baana dhex jooga ilaahay baa idinku dhaarshay hooyada Soomaaliyeed ee gabadh gabadheeda leeg gabdha waa iskhilaafi karaa laakiin iyadoo la dilayo gurigoodii ku dhex dilaysa ku daawanaysa wala video ka sii duubisa halkaasaynu marana Soomaaliya xilwa bint daacad ha ku mashquulin balood baana ku gelinaya waxa ka bacdi waxa weeyaan yacni wax la dhaha laga qarsan kara maaha videogaan idin shidayaa insha allah bidnillaahi kariim waan idinla wadaagayaa indhihiina ayaan wax ku arki doontaa soomaaliye soomaalida kenya joogta culimaa u diinka iyo communityga soomaaliyeed ee dadka soomaaliyeed dal iyo dibad ee ku sugan magaalada Nairobi miskiintaas yar hala caawiyo qof kasta oo soomaaliyeed oo baraha bulshada soo gala oo dadka live ka soo gala ama YouTube ama Facebookna arintan ka hadlaan waa in la soo gudbiyaa dadkii daalimiinta ahaa sawiradooda hadda qaar baa la ii keenay waa in lagu faafiyaa baraha bulshada waa in la dhaleeceeyaa waa in la cambaareeyaa waa in la caawiyaa gabadhaasi si ay cadaalad u hesho waa in lagu caawiyaa financial waa dadkii Nairobi talaabada la qaadaba lacag bay u baahan tahay gabadhaas waa in lagu caawiyaa financial oo lacag la siiyo si ay dadkaasi ay cadaalad ula tagto ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi ilaahay baa idinku dhaarshay dulmiga halka intaas leegi waxa uu ka dhacay magaalada joogti wariyara waxaan waa la isku cadaabayaa wallahi ilaahay subxaanahu wa ta'aala waa ina daalacanaya yaani hooyo Soomaaliyeed baa waxay daawanaysaa gabadh gabadheedo kale gabadheed gurigeed ku dhex galayso ka waran dareenka gabadhaas hooyo ila gabadhaas cirka ma soo dhicin hooyo leedahay dareenka ay hooyadaasi dareem doonto ka warana ka warama bilis Soomaalida meel kasta joogtaan waxaan idinka codsanayaa
dadkii yaqaanay dadka sawiradooda qaar baa la isoo gudbiyay hatta waalidintii meesha ku sugnaa sawiradooda la isoo gudbiyay gabadhaas fitamka ee la dhibaateeyo qofkii garanaya ee Soomaaliyeed ha isoo gudbiyaan telefoon lambarkeeda aniga hayla soo xiriirno jeebkaygan ka caawinaya sababtoo aad iyo aad waxaan uga murugooday weey qofka soo Soomaaliyeedna aad iyo aad ayuu uga nixdoonaa waa idin shidayaa fiidiyowga fiidiyowga baan idin shidayaa dhegeysta hadalkeena dhegeysta hooyo xitaa baxsa Soomaaliyeedo ma maqlasan hooyo joogta meesha hooyo joogta hooyadaasi waxa ay dhashay gabdhahan wax dilaya mid kamid ah ayaa dhashay ee dilka geysanaya waxa ku sugan niman baa goobta jooga niman ayaa goobta jooga ilaahay baa in ku dhaashay gurigoodii hooygoodii ku soo xareysteen gurigoodii ayay ku soo xareysteen qof Soomaaliyeed oo arintan maanta ka gilgishana dhowr qof baan arkay sidee lagu caawin karaa gabadhaan fiktamka ah inaga aan qabiil eegay inagoo ciday tahay aan eegay wallahi inaan aqooni Soomaali ciday ka tahay kuwa dilayna ciday yihiin inaan aqooni laakiin gabadhaas marka la helay lambarkeeda qofka soo Soomaaliyeed oo FaceTime kula hadal WhatsApp video kula hadal gabadhaas qofkii yaqaanaha ii soo gudbiyo gabadhaas waa inay cadaalad hesho Soomaalida Nairobi ilaahay baan idinku dhaafay gabadhaas waa in la caawiyo culimada diinku waa inay caawiyaan ganacsatadu waa inay caawiyaan hooyooyinka waxaan cambaareynayaa hooyadii goobta ku sugnayd kuma tilmaami karo hooyo ma ku tilmaami karo horar baan oran karaa horar bay ahayd shiisnad hooyo hooyada goobta ku sugnayd ma ahayn hooyo waa horar bay ahayd sababtoo hadday hooyo tahay damiirkeedu musiyan gabadh yar oo gabadheeda leeg oo gabadheedii gurigeeda ku dhex garaacsa inay dhageysato ama ay daawato ilaahay baan idinku dhaashay muuqaalka waan idinku celinayaa Soomaaliyeed ilaahay baan idinku dhaashay gabadhaas hala caawiyo gabadhaas nambarkeeda marka la soo helo hala caawiyo qofkii yaqaano ii soo raadi dadka reer Nairobi oo ii soo raadiya wallahi fiidogaas markaan daawado inaan ka seexanin ilaahay baan ku dhaartay anoo aan wali gabadha hadalkeedii maqlin anigoo aan ogeyn qabiilay tahay haddana damiirkeygu wuxuu siin waa inaan ka aamuso ilaa xalay waxa ay falaad igu taagnay waxa ina baabiye Soomaali waxaanu ka aamusanaa waa waxa soo kale waxa ina ka hadlo dad waxa loo baahan yahay intaynu ku mashquulsanahay qabiil intaynu ku mashquulsanahay siyaasad intaynu ku mashquulsanahay hebel ay ama hebel xaasid waxa inooga muhiimsa inagoo wax ka qabano dulmiga jira dulmiga jira inaynu wax ka qabano maxaynu kaga qaban karnaa war qofki xitaa awood kari waayo afka ka cambaare sawirada waxaa la ii soo gudbiyay gabdhihii falka geystay gabar ka mid ah sawirada waliba tan geysanaysa gacanta la ii soo geliyay waan hayaa kuwa kalena waxaa idinka cunsanaya dhammaan dadkii yaqaano inay ii soo gudbisaan xataa waalidiintood Soomaaliye inta dadka gadaal ka soo galay ee raba inaan video idinku soo celiyo waa idinku soo celinayaa
mudanta. Okay, suga. This is wallahi. Wallahi oo billahi oo tallahi. An sad wax aad looga xumaaday ahay. Okay, billahi alaykum Soomaaliye. Dhagihiina fura. Okay, Nuriya Maxamuud waa idin ku soo celinaya dhagihiina fura. Hooyo bay leedahay mid ka mid ah daalibiinta wax dilaya hooyo ayay leedahay dhagihiina fura. Nin ragana hadalkooda dhageysta. Aw. Suga. Soomaaliyeed maxaa dhageyna ku maqlasay ina hooyo ku sugan tahay goobta ma maqlasay inni man ka hadlayaan ma maqlasay hooyada halka ku sugan maxayn ku maxayn ku yaani ku magacaabi karnaa shisnada hooyo waa hor ma dhigi karno hooyo waa hor yaani gabadh gabadheedii leeg baa saa loo dilayaa billaahi calaykum Soomaaliyeed qofki yaqaan qoyski arinta gaysay ila soo wadaag hatta islaantaas qashay billahi aleikum ila soo wadaaga wallahi oo billahi oo tallaahi waxaan wax laga aamusi kara inaan ahayn waxaan wax laga aamusi kara ma ahayn saalim saki ganacsada saalim saki waa ku jeeda nairobi waa joogtaa billahi aleik gabadhaan ii raadi aawna ilaahi baan ku dhaashin wax caawiyaa taa waa ku ogaa ilaahay khara ku siiye gabadhan hal raadiyo
سالم marka la soo heero waa ku soo diraya gabadhaas waxa la video gaar ah inaad iga soo dubtid adoo face to face ula kulmay سالم xirta sheekh u jooga Nairobi ganacsan سالم aad baan ku salaamay inaad arintaas waa inaad ii soo baadhid si ugu dhaqsaha badan ilaahay baan ku dhaafshay Soomaaliya arintaas wax laga aamus karo qodhin iyo xiradin maanta wax laga aamus karo qof Soomaaliye oo ka hadlay ma jiro oo سالم Nairobi ku soo noqotay okay wax laga aamus karo ma qof Soomaaliyeed oo arintan dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada soo galo ilaahay baan ku dhaafshay arintan ka hadla oo miskiinta salaaca iyo Yurub ama America joog ama Africa joog ama Asia joog meel kasta joogtaan gabadhaas yarsay cadaalad waa shaqo in la caawiyo qoyskaas waa in wax laga qabto qoyskan waa in wax laga qabto qoyska dhibaatooyinka geystay waa in wax laga qabto hooyo goobta ku sugan rag baa jooga ilmo gabar gabadheeda leeg baa loo galaya hatta gabdhuhu waa isku dhici kara gurigoodi way ugu timi gurigoodi way ku shirqoole ilaahay baan ku dhashay Soomaaliye damir damir keenu halkaas maanta maraya in laga aamsiyo dhaha laga qabsado haari samatar ana garanayo wallahi way dhimatay caawa ayuu qof soo qoray haari miyaarta miyaar baan soo arun qofba wuxuu soo qoray ana garanayo way dhimatay caawa hadday dhimatay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahu naxariisto insha allah ilaahay hadalkaas uu kama dhigo ilaahay subhanahu wa ta'ala harag shabeel haaji wax loo dilay ma garanano laakiin gabdha yar yar way isku dhici kara gabdha yar yar waa isku dhici kara ha sareed habar yar waa Nairobi gabdha yar waa isku dhici kara laakiin in waalid uu ka qayb qaato ama rag ay ka qayb qaataan oo guriga intaas oo qof guriga waa la buuxa cajalada marka la ku celinaya si fiican u dhageysay guriga waa la buuxa waalid baxta jooga ma oran kan xitaa dhalinyaro kaliya jooga halkaas ayaa damiirkeenu maraya waalidti Soomaaliyeed hooyada Soomaaliyeed maxaa lagu qiyaasi karaa shiisanad hooyo waa hor ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan bilis aan bilis arintan laga hadlo dadka miiray ha soo gala Facebook iyo Snapchat iyo YouTube soo galo arintan ka hadla qof kasto oo goonidaada Ilaahay dartii gabadhaas haday maanta nooshahay oo ay badbaaday oo ay nooshahay gabadhaas hal caawiyo dadba waxay leeyihiin noogu soo celi waa idin waa ku celinaya ballan weeyaa Oh,
Soomaali indhihiina waa ku aragtaan soomaaha wallahi yaani wax ilaa iyo xalay kama seexan fiidooga bilays dadka soomaaliyeed ee Nairobi ku sugan oo iga caawiyaysan gabadhaas u heli lahaa qof kastoo damiirkiisu noo gabadh kastoo maanta soomaaliyeed halkaa ku jirtana waxaan idinka codsanayaa gabadhaas nambarkeeda haddii la helo in la caawiyo qoyskaas wixii yaqaana please sawiradooda soo gudbiya dadka baraha bulshada soo galo qof alla iyo qofku doono ha ahaado qabiil alla iyo qabiilku doono ha ahaado arrintan ka hadal arrintan ha laga hadlo yacni waxaan ku qiyaasaa anigu ma garanayo kulli oke waa idinku soo celinaya dhowr qof baa soo qorqoranaya suga oke maqlaysa su'aalaha dagiina kuma qashaan ugu dambayn sida wararku sheegayaan markii hore gabadha waxa soo jilciyay oo soo dilay niman nimankuna waxay ka dhaxadlayaan videoga dhexdiisa way isqarinayaan kamerada markay soo dileen soo jilciyeen nimanku ayaa waxaa loo dhiibay dhuucisha korka ka saaran ee madaxa korka saaran madaxa dhulka ula dhacsa goobta waxaa ku sugan dad waaweyn waliba gabdhaha wax dilaya eele amiishay dil amiishay dil hooyo gabadh baadhahasa waalid baa ku sugan dhagihiina ku wada maqlasan soomaaliya dhagihiina ayaa ku wada maqlasan yacni waxay ina baabiyeen waad garan kartaa waa dulmiga gabadhaan ha la caawiyo bliis barnaamijka waan ka baxayaa ummadda soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa qofkii yaqaana gabadhaas yar hayla soo xidhiiro inboxkeega ha igu soo diro
umada Soomaaliyeed ha loo istaago gabadhan hal caawiyo qoyskaas hooyadood wiilasha gabdhihii meesha joogay oo dhan sawiradoodana wixii hayo luuqa soo dhiga umada Soomaaliyeed ee soo gasha social mediaho ilaahay baan idinku dhaarshay idinkun qabiil lagu eegin waxna u eegin hala karbaasho waa in ay helaan ciqaabteeda soomaalida nairobi joogta culimaauddiinka iyo dadka waxgaradka ahan iyo dhallinyarado gabadhaas ilaahay dartuu u caawiyo waa in dadkaas sharciga la horgeeyo miseeba markaa sharciga lagu horgeyn karaa oo gabadhaas waxaa laga yaabaa maanta inaysan hataa ehel saas u ballaadhan ayna lahayn oo yacni fahm yacni waxaa laga yaabaa inuu qof keligeed meesha iska joogto ay tahay garab la-aan xitaa ay hayso marka ummadda soomaaliyeed oo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa waxyaalaha ina baabiyo waxyaalahaas barnaamijku waa ka baxayaa ugu dambeyn hal mar baan idinku celinayaa kabacdina barnaamijku waan ka baxayaa waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin waa idin salaamayaa mar kale barnaamijka waan ka baxayaa barnaamijka aad baan uga xumahay ilaahay subxaana watacaala nabar xaq darha uga dhiga gabadha miskiinta ah qofkii qaanuun ila soo xiriir insha allah biidnillahi kariim aad baan idin wada salaamayaa waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu